qorya ku soo dhawaaday calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar gumbelka furo daawo wararki ugu dambeeyay ugaaska farmaajo ugaaska beesha mareexaanka ama lafta oo kasoo jeeda madaxweyne farmaajo kadibna markii horantii maalmo ka hor uu aflagaadayay beesha muddulad ayaa iminka halis nafsadiisa ku sugantahay isla markaasna hoteelka uu deganaa laga raray lana geeyay filla soomaali wararkaasi warar u dambeeyay ayaa helisaan daawada nala joogo subscribe saar calaamada media ugaas maxamed weli oo ka tirsanaa odayaasha dhaqanka ee beesha mareexaan ayaa laga raray hoteel uu deganaa kaas oo ku yaala agagaarka dabka waxaana la dejiyey hoteel kale oo u dhow madaxtooyada filla soomaaliya isla markaasina halkaas lagu wardiinayo ugaaska oo ay qaraabo dhow yihiin ama madaxweynaha uu qaraabo laftiisa yahay isla markaasina oo ugaaska madaxweyne farmaajo yahay ayaa madaxweynaha soomaaliya ayaa dhowaan weerar afka ah ku qaaday shirkii muddulood ee ka socday muqdisho inkastoo uu raalligelin ka bixiyey markaasina warbaahinta la hadlay asigoona raalligelin bixiyey si kastaba ahaatee arrintaasi ayaa laga biyidiiday oo cabsi xooggan ayaa soo wajahday wararka ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in ugaaska uu sheegay in ay soo wajahday cabsi amni oo aada u daran sidaas daraaddeedna uu dalbanaya in laga raro hoteelkii deganaa lana geeyo meel u dhow filla soomaaliya sida ay wararka qaar ay sheegayaan si kastaba ahaatee wadaadkani ama ugaaskani ayaa cabsida soo wajahday dhowaan ayaa guddoomiyihii hore ee degmada wadajir axmed daaci waxa uu warbaahinta ka sheegay in la dili doono haddii aan wax laga qaban uu yidhi dadka ay hoteelada dejisay dowladda soomaaliya isla markaasina uu u gafaya beelaha muddulood axmed daaci si gaar ah cidna uma magacaabin balse waxa uu weeraray shakhsiyaadka dowladda taageera ee isla markaasna hoteelada lacagaha lagu bixiyo ugaas maxamed weli ayaa wixii hadalkaasi ka dambeeyey raalligelin bixiyey hase yeeshee waxa uu wajahayaa handadaad iyo cabsigelinta sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan kuwa ammaankiisa qaabilsan sidoo kale saraakiisha ayaa noo sheegay in ugaaska lagala hadlay in uusan arrintani saxaafadda ka sheegin isla markaasina ay hoos xal raadin ah loo raadiyo si kastaba ahaatee ugaaska meesha waa laga raray waxaana leeyahay cabsidiisa aada ayay usoo wajahday maadaama uu muddulood horaantii maalmo ka hor afka ciidda u geliyey dhinaca kale maxay ka wada hadleen qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada ay dhowaan wareejiyeen ahlu sunna waljamaaca isla markaasina sharar xasaasi dhuus mareebka socdo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qoorqooray galabka dowladda farmaajo isla markaasina si toos loo qaabilay ama si toos loo aqoonsaday ayaa xalay magaalada dhuuse mareeb kulan kula kulmay saraakiisha culimaadiinka ahlu sunna waljamaaca sabtidii uu wareejiyey sheekh maxamed shaakir cali xasan madaxii xukuumadda galmudug isla markaasina gebi ahaantooda lasoo afjaray ahlu sunna waljamaaca madaxweynaha galmudug ayaa waxa uu kulankaasi ku weheliyey jeneraal mascuud maxamed warsame taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya kulankani ayaa looga hadlay kaalinta ciidamada ay ka qaadan karaan hawsha sugidda amniga iyo la dagaalanka al-shabaab arrimo kale ayaa layidhi saraakiisha oo ka kooban dhammaan laamaha ciidamada dhaqalabka sida ayaa ballan qaaday in ay diyaar u yihiin adeecidda madaxda galmudug iyo gudashada waajibaadkooda qaran ee laga sugayo ayaa layidhi qoraalka soo baxay taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay doorkii saraakiisha ahlu sunna kaga aadan arrimaha amniga iyo la dagaalanka ururka al-shabaab ayaa layidhi madaxweyne qoorqoor ayaa dhankiisa saraakiisha ku booriyey in ay sii wadaan raalligelinta inay sii wadaan kaalinta laga sugayo in ah inay ka qeyb qaataan dowladnimada iyo kuwa miro dhal ah yoolka ahi isla markaasina wadajir looga saaro deegaanada al-shabaab ay haystaan isla markaasina ciidamada gebi ahaantooda isgarabsadaan xoogaga ahlu sunna waljamaaca ayaa lagu xasuustaa dagaaladii qaraaraha ay al-shabaab kula galeen qeybo ka mid ah gobollada galgaduud hiiraan iyagoona ka sifeeyey dhul ballaaran oo ay horay ugu arrinsan jireen si kastaba ahaatee iminka ayaa si toosa loo soo xargeliyey ciidamadani isla markaasina waxaa la leeyahay in ay si weyn u dagaalamaan ayaa la doonayaa dhinaca kale faragelinta kenya ma been abuur baa mise waa xaqiiqo aan la dafiri karin warbixin xasaasiya ayaa laga qoray ergega soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay danjire abuukar daahir cusmaan abuukar baalle ayaa khamiistii dhowaan ee febraayo 27-deedii qoraal uu hor dhigay golaha ammaanka ku eedeeyey dowladda kenya inay faragelin xooggan ee ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya kuna xadgudubtay axdigii qaramada midoobay iyadoo ay adeegsato ficillo nabadiid ah ayuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya ayaa ka jawaab celisay eedeymahaasi ay muqdisho ugu qortay warqadda firaad ahi iyadoo ku tilmaamtay in eedeymahaasi yihiin kuwo been abuur ah oo dano siyaasadeed laga leeyahay daily nation 1-dii bishii 3-aad ayaa qoray
balse dafiraada dowladda Kenya ayaa ka hortimid warqad gaar ah oo uu xildhibaan Cumar Macalin oo u gudbiyey 2 bishii 2aad baarlamaanka Kenya, taasi oo ku weydiinayo in wasaaradda difaaca Kenya ka warbixiso waxa uu wasiirka amniga maamul goboleedka Cabdirashiid Janan Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan ka qabanayo deegaanadiisa Mandera the East Africa ayaa lidi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maalintii Jimcaha Febraayo 28-kii sheegay inuu go'aansaday inuu raaco waddooyinka lagama maarmaanka ah ee ay ka mid yihiin dadaallada diblomaasiyadeed oo ay qayb ka tahay kuwa lagu ilaalinaya waajibaadka dastuuriga ah ee midnimada iyo qarannimada Soomaaliya AATR 28-kii bishii 2aad ayaa lidi. Xildhibaan Cumar Macalin wuxuu ka dharsugayaa in dowladda Kenya ay shaaca ka qaado qaab sharciyeedka ciidanka maamul goboleedka Jubbaland loogu ongolaaday gudaha Kenya iyagoo si xoog badan u hubaysan The East Africa 2007-deedii ayaa lagu qoray. October 2011-kii Kenya oo kaashanaysa dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa si kula kac ah ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya kadib markii ay ciidankeeda xuduudaha kasoo tilaabeen iyadoo ujeedada ay ahayd inay hesho maamul goboleed Soomaaliyeed oo hoostaga buufar isteed ayaa lidi si ay u xalaalaysato dhul badan oo deegaanada Soomaaliya ay leedahay ay tahay. Dhowr sano ka hor ayaa ku xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika Kerry Nick lagu magacaabo ku yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Moses Wetangula oo ay ku kulmeen shirkii IGAD ee Jabuuti in dowladda Mareykanka si lixaad leh u diidan tahay ujeedada Kenya ee Jubbaland, taas oo ah fikir xun oo sii kordhin karta xasilooni la'aanta Soomaaliya halkii laga caawin lahaa xasilinta dalka, ayaa waxaa qoray WikiLeaks website lagu magacaabo ee December 2009-kii. Tan iyo waagaasi Jubbaland lagama xureynin in xagjiriinta xasilooni siyaasadeed warkeedaba daa ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, Danjire Abuukar Balla ayaa qoraalkiisa ku yiri Kenya waxaa xoog wax u dhimaya. Wuxuu yiri xasiloonida Soomaaliya, intaasi wuxuu raaciyay in Kenya ay qulqulatooyin joogto ah ka wado xuduudda Soomaaliya waxayna si buuxda u dhaawacaysaa yiri qarannimadeena iyo wadajirka dhulkeena, ayuu yiri. Waxaa in muddo ah muuqata in dowladda Kenya dalkeeda iyo gudaheeda maamul goboleedyada Jubbaland ee Soomaaliya ku abaabuleysa xoogag ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasina halis ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika guud ahaan, ayaa layidhi. Islamarkaasina Abuukar Balle Danjiraha waaye oo ka akhrinaya ee qaramada midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay October 11-kii 2019 amar mamnuucaya duulimaadyada tooska ah ee ka imaanaya dalka Kenya, taasi ay magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana mar labaad amarkaasi jabiyey dowladda Kenya kadib markii xildhibaano ka tirsan ay baarlamaankeeda ka degeen garoonka magaalada Kismaayo October 2019-kii si sharci darro ahne, taas oo ah xadgudub qayaxan oo lagu sameeyey madaxtinimada madax banaanida Soomaaliya, ayaa yiri. Qoraal uu qoray Jamhuuriyadda Siciid Cabdisalaam ayuu yiri. Waxaan la og yahay, oo yiri, in Soomaaliya u loogan tahay cadowgeeda maadaama cudud ciidan dhaqaale iyo hay-ado dowladeed oo dhammaystiran haddana midaysan tahay intaba aysan lahayn, ayaa yiri. Bishii November 2019-kii sirdoonka Kenya ayaa Nairobi ku qabqaabiyey shir uu isugu yeeray mas-uuliyiinta kasoo jeeda Jubbaland ee jabhada OLF TPLF iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland ee Soomaaliya Maxamed Axmed Madobe Addis Standard November 6-20-2019 ayaa la qabtay. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Kenya waxay aragti ku kala duwan yihiin jihaadinta seeraha marta dhulbadeedka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, waxayna ku adkaysanaysaa in soodinta badeedka ay la wadaagto Soomaaliya tahay barbaro, ayaa la yiri, kasoo burqata xariiqinta toosan ee labada dal ay wadaagaan.
si kastaba ahaatee arintaasi oo dhammaystiran iyo warbixintan oo aada u dhammaystiran dib ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeyntii, xaq uma lahan Kenya ayaa la leeyahay inay soo farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya marka la eego xeerka caalamiga ah ee weliba iyadoo ciidamadeeda dalka ku joogaan axdiga nabad ilaalinta ee qaramada midoobay iyo midowga Afrika ee AMISOM ayaa yidhi shacabka Soomaaliyeed wuxuu la yaaban yahay in siyaasiyiintooda ay ilaa iyo hadda ku dhicin la'yihiin inay baarlamaanka horgeeyaan mooshin lagu eedeynayo dowladda Kenya laguna eryayo ciidamadooda ka tirsan AMISOM sida dariiqa sharciyeed loo mariyo xadgudubyada Kenya ay ku hayso dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah in siyaasiyiinta Kenya ee ka aragtida duwan ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah ee marka waxaa la yidhi ma ku gaari kartaa danaha iyo danaha ku doonayso inay Soomaaliya gabi ahaanteedaba ee kala faquuqdo isla markaasina ay dana gooniya ka yeelato. Si kastaba ahaatee, sidoo kale warbixintan ayaa waxaa lagu qoray in mucaaradka aysan weli ku dhicin, in ay dowladda Kenya ay innaba wax yar ha yaraatee aysan ku sheegin inay kusoo xadgudubtay qaranimada maadaama mucaaradka gabi ahaantooda ay madaxdii hore ugu horeeyaan ay weli dan ka leeyihiin magaalada Nairobi. Si kastaba ahaatee, isku soo wada duuboo Kenya ayaa waxaa la doonayaa in gabi ahaanteedaba dalka laga saaro.